السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برنامج كان وحن إن شاء الله كجاه اللي نعده ورقضب ورتقضب ككوبات دتك دجان دجان نذا الصومالي لان وحنقول بشارين يا إن ما أنت وبيشطهي لبضي ديسمبر 2018 أن خصوصاً هاي مجالات هرجيسة إسلام مجالات أنا أن كسمية حرون كوبان وأنا أقول لك علي إن أنا وأذيعه دتك دجان كدجان أما مجال هذا هرجي سلفت هذا دجان يدتك كده ودو إسوع قاركرا إن بدم بنتي شقيني هسي شيء وحن أبضنا مر والبا ودم هذا تبدأ أي كم تيهين إنجليز كي خاصة كينيا لكن ما أنت فنتي سبب بدن عصية يو مقرنا يسا عصمة كيمي ومدة هل كان كده غن درتيد iyada dabcan fairnesska sideedaba anigu in badan shaqeynayay oo hadana deewadankii iyo deegaanka ka soo jeeday laftiisii muddo aan u shaqeynin taa laftigu mas'uuliyad iyo waajib saaran bay ahayd oo aniga way ugu jirtay dadkuna aad iyo aad ayay runtii iga soo codsadeen inaan halkan imaado oo shaqo ka bilaabo maadaama dayba xaq u leeyihiin serviceka aan bixinayo sida darteed ayaan ku imi wadanka hadii lahaydno waxaan rajaynayaa insha Allah in muddo inaan joogo u badnaado magaalada madaxdan Hargeysa laakiin aan gaaro dhamaan magaalooyinka iyo gobolada waaweyn oo mid walba muddo aan ka shaqeeyaa diilahaydmo haddeenu markaa isweydiino marka hore waxa aynu aqoon u leenahay ama dawooyin wax taraya u hayno ee aynu kaga duwanahay dhakhaatiirta kale even kuwa kale ee magaranaysa herbal medicine-ka ama dawooyinka dabiiciga ku shaqeeya waxyaabaha aynu kaga duwanay waa maxay maxaasi cudurradee iyo calaamadahee aynu xoogga saari karnaa oo aynu hadii ilaahaydno wax tar muuqda inta badan aynu ka gaari karnaa hadii aynu ilaahay la kaashano talooyinka iyo dawooyinkana sidii la doonayay inuu isticmaalo marka waxaan yara dulmarayaa takhasus ahaan cudurrada iyo qaybaha jirka ee aan wax ka qabashadooda aaminsanahay inaan ku wanaagsanahay wanaaga iyo qiimeynta aan ku sheegay inaan ku wanaagsanahayna dee wax iska self evaluation ma aha laakiin waxa weeye waa wax natiijooyinkii iyo guulihii ka yimid isku dayadii hore ee aan u sameeyay dad fara badan wax ku saleysan weeyaan oo cadeymaheed iyo dee xaqiiqo aynu hayno oo dadkii xaadir ho nool nool noolidee ay dunida joogan oo qaar kood Hargeysadan maanta ay joogan marka cudurrada aynu aqoonta u leenahay dawooyin wax ka taraya ilaahba dawle aynu u hayno aan marka kalsooni buuxda ku qabno inaan maanta cidiba runtii naga wanaagsanayn aynu dulmarinaa cudurrada ay yihiin sideedaba shirkadan la yiraahdo Unique Healing Approach Limited waan ku celiyay macnaha waxaan baarsiyay magaceedu waxa weeye u daweynta cudurrada iyo ciladaha jirka iyada oo la marayo nidaam iyo waajahaad khaas ah oo aanay la qabin shirkadaha kale iyo dhakhaatiirta kale taas ayaanay shirkadu ku bilaabantay ilaa imakana ku adkaysanaysa oo ah macnaheedu yahay in aan u daweyno jirka si aad uga duwan siyaabaha inta badan dunida looga daweeyo taas approach ka sax ah oo aan aaminsanahay inuu yahay dariiqii saxaha ee markii horeba ay ahayd in jirka loo daweeyo iyo dawooyinka oo maartii loo soo xulay causative agent ama cudur dhaliyaha dhabta ah ee cudurada dhalinaya oo runtii dunida inteeda badan ka qaldan iyo aqoonta guud ee background-ka ah ee magaranaysa aan u leenahay cudurradii iyo jirkii iyo sidii ku yimaadeen cuduradu iyo sida ugu fiican ay ku baxaan intaas iyo idinka Ilaahay ayaa markay iskaashadeen naga dhigay inaan noqono shirkadda ugu guul badan marka xaqiiqad laga hadlo ugu guul badan wax ka qabashada cudurada imaka haddaan tusaale idin soo qaado shirayta waxay la joogay nin ka yimi ama family ka yimi Burco magaalada la yiraahdo oo inan yar 7 jir wata inan ka yar buro maskaxda ah oo nooc kansar ah ayaa lagu sheegay mar iyo 2 jir waa laga qalay muddo dheerna dawada uu qaadanayay
buradaasi way tegi weyday barnaamijkan markaan ku bilownay inankaasi inaan iska maril ah oo aan hadlin oo tabcaana oo runtii culays badan reerka ku hayay isaguna dee arrimo khatar ah ku jira ayuu ahaa. Laakiin barnaamijkayga markuu qaatay laba jeer oo ma saddex bilood ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, caruurta ugu caafimaad badan ayuu ku jiraa maanta. Maskaxdiisii xikmadda ku jirtana ilaahay ha u siyaadiyo shalayto, oo aan ku arkay xaruntan Hargeysa aan ka furay, dee aada iyo aada iyo aada buu iga kheyraysiiyey. Nin aada iyo aada u caafimaaday oo aada xikmadiisii iyo maskaxdiisii taam u tahay ayuu ahaa. Markaa guulaha waaweyn ee hadday kansar tahay, hadday cudurada haragga tahay, hadday tahay cuduro badan oo bixi waayey oo loo taag waayey, hadday tahay burooyin, ayaanu guulahaas ayaan runtii kaga wanaagsanahay. Aqoontaas marka aan u leenay cudurada iyo dawooyinka u khaaska ah cudur dhaliyayaasha iyo approachka ama waajahada sida aan u qaabilayna jirka iyo cudurka, iyada idanka Ilaahay sidaan hore u sheegay, qodobadaas ayaa naga dhigay inaan noqono shirkadda ugu guul badan markay noqoto xallinta cudurada bini-aadmiga. Waayahay, haddaynu markaas soo koobno oo aynu dib ugu noqono su-aasheeni ahayd, cudurada aan isku dayna inaan wax ka qabano Ilaahay la kaashano waa kuwee. Cuduradaasi waa dhammaan jirka oo dhan waxa cudur ku dhaca, waxaa ka reeban wixii ku yimi dhaawac, wixii ku yimi shil ama accident qofka ku dhacay, wixii ku yimi radiation waxaan la yidhaahdo ama kiimikooyinka culculus dee hubka oo kale loo adeegsado sida matalan radioactiveka waxaan ka yimaada, chemotherapyga dawooyinkan la yidhaahdo ee culculus ee dee sunta ah, wixii ka dhashay, waxaa ka reeban waxyaabaha kale matalan qofda guri ku gubtay oo kale oo intuu inhale gareeyay qiiq aada u fara badan, sambabadiiba madoobaadeen oo markaa dee waa accidentkiibuu hoos imanayaa. Waxyaabahaasi way ka reeban yihiin. Cudur maaha, waa shil qofka ku dhacay. Laakiin marka laga hadlayo cudurada bini-aadmiga ku dhaca, hadday yihiin kuwa ragga, kuwa dumarka iyo kuwa caruurtaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay hibo gaar ah ayuu inoo siiyey in aan cudurada wax muuqda oo la taaban kara ka qabano. Sidiisaba sida uu cudur ku baxo ee ku daweysmaa waxa weeyaan waxa loo yaqaano holistic healing, waa inuu si guud oo jirkoo dhan ah oo aanay meelna laga tegin waa in jirka loo daweeyo. Markaa macnaheedu waxa weeyaan, haddii aan markaa xooggeyga saaro iyo takhasuskayga iyo aqoonteeda jirka gudo iyo dabad inaan wax ka qabanno, waxaa soo gelaya dhammaan cuduradii jirka ku dhici jiray oo dhan, noocay doonan ba ahaadaan. Markaan weliba si kale u sii dhigo, jirkeenna oo aan hore u sheegay inuu leeyahay 12 habdhismeed oo warshado oo kale ah, oo warshad waliba ama system waliba uu yahay xubno taxana ah oo badan, xubnahaasina howlo gaara ay jirka u qabtaan, dabeedna cudurro gaari sida dee la aaminsan yahay ku dhacaan oo magacyo gaara loo bixiyey sida matalan dheefshiidka oo kale, habdhismeedyada 12ka ah, 10 ka mid ah ayaa caafimaadka qofku ku xidhan yahay baynu nidhi. 10ka habdhismeed oo imika sawirkan iga dambeeya aad ku aragtaan ayaynu takhasuskooda iyo aqoontooda si laxaad leh oo mug iyo miisaan leh Ilaahay inoo fahansiiyey, taas ayaanan maasha allah wixii cudurahe ku dhaca aan wax ka qabanaa kuna guuleysanaa intooda badan. Markaa maxaa ka mid ah sidan hore u sheegay, waxaa ka mid ah habdhiska dheefshiidka la yidhaahdo. Macnaheedu waxa weeye afka, hunguriga, dhuunta, caloosha, midhicirka weyn iyo midhicirka yar ee loo yaqaano small intestineka, dhammaan waxa cudur ku dhaca ayaynu insha allah wax ka qaban karnaa. waxaa ka mid a markaa cudurada cudurkan dadka ka bixi waaya ee aada u dhibee la yidhaa gastritiska, dadka qaarna gaasta u yaqaanaan ama gastriga. waxaa ka mid a cudurkan loo yaqaano irritable bowel syndrome-ka ee midhicirka ku dhaca. waxaa ka mid a ulcerative colitis-ka cudurada la yidhaahdo. waxaa ka mid a Crohn's disease cudurkan la yidhaahdo, pericoronal elitis-ka loodhan jiray. waxaa ka mid a rectal conditions-ka kale ee xagga rectum-ka iyo duurta iyo xaggeeda marwadka ku dhaca. marka dhammaan cuduradii dheefshiidka ayaa ka mid a cudurada insha allah aad ila iman kartaan. waxaa ka mid a cudurada ku dhaca blood circulatory system-ka ama habdhiska dhiig wareega. waxaa ka mid a markaa wadna xanuunkii, wadna garaacii faraha badnaa, markaa af soomaaliga dee saxa lagu yidhaahdo. waxaa ka mid a waxaan loo yaqaano blood pressure-ka. waxaa ka mid a cudurada ku dhaca xididada. waxaa ka mid a cudurada ku dhaca dhiigga laftiisa. halkaa markuu kaga gudubno,
waxa kale oo kamida marka cudurradii aynu ku shaqalahayn ama aan wax ka qabano insha Allah hadii Ilaahay nagu kaalmeeyo cudurada ku dhaca qanjidhada qanjidhadaasi ama qanjirka sarcamaha ha ahaadaan qanjidhada sarcamaha ama qanjirkan thymuska la yiraahdo ha ahaado ama qanjirkan cunaha ku dhacay cudurkiisu aad u fara badan yahay la yiraahdo thyroidka ha ahaado dhammaan qanjidhada jirka wixii cudurro ku dhaca iyana haddii ilaahaydna waxaan aaminsanahay inaan cidna kaga wanaagsan jirin guusha ugu badanna aan ka gaarno haddii ilaahaydmo cudurrada kale ee aynu ku shaqo leenahay ee cadeymahoodii oo beyond doubt ah oo dad nool nool oo hadlaya maanta aynu haynay qaarna iyagoo life aynala joogaan waxa ka mid ah cudurradan haragga ama maqaarka ku dhaca cudurrada haragga ku dhaca aad bay u fara badan yihiin runtii cudurro kala duwan uma aqaano anigu waa xaalad jirka ku jirta ama caafimaad darro jirka ku jirta oo calaamado kala duwan ku samaysa haragga qaabab iyo muuqaal kala duwanna u samaysa taas unbaa markaa lagu dawaqay si khaladana loo fahmay oo la mooday inay yihiin cudurro kala duwan cudurrada kuwa ugu caansan haddaynu soo qaadano waxaa ka mid a cudurkan loo yaqaano xasaasiyadda ama eksiimada waxaa ka mid a cudurkan loo yaqaano acnida waxaa ka mid a cudurkan loo yaqaano psoriasiska yaad halkan sawirkiisa ku aragtaan waxaa ka mid a cudurkan loo yaqaano vitiligo oo ah cudurkan odhan jirnay baraska ee ah cadcadaanka jirka ku dhigma cudurkaas ayaa runtii ah cudurrada haragga ugu dhagaha adag laakiin isaga laftiisa percentage ahaan marka laga hadlayo ama boqolkiiba tirada ilaahay nagu guuleeyay aad bay u badan yihiin aad bay u badan yihiin imanka inankii yar noogu dambeeyey waa inaan uganda joogaba ahaa nin jirkiisa in badani ay si dhiib ah weliba oo aad muddo saddexdii lakab ee harag wadday inay dhadhow yihiin oo intoodii badneyd gooday ayuu ahaa ninkaasi aad iyo aad buu caafimaadkiisa usoo socdaa meelo badan oo calaamadii ka midna totally way madoobaadeen kuwa hore waa kuwii TV-ga ka hadlay marka inkastuu yahay cudurka ugu dhega adag ee noogu fool adag marka laga hadlayo xalinta cudurrada haragga haddana anaguma ugu guul badan waayo wax cudurkaa wax ka qabtaba waxaan filayaa annaga uga horeynay waayahay waxaa ka mid ah cudurrada kale aynu wax ka qaban karno insha allah cudurrada ku dhaca lafaha waxaa ka mid ah cudurradii ku dhacay isgoysyada iyo curuqaha ay ka mid ahaayeen waxaan loo yaqaano rheumatoid arthritiska waxaa ka mid a lafa khafiifka waxaan la yidhahdo ama xorshashka ay lafuhu noqdaan ee loo yaqaano brittle boneska ama osteoporosiska dhammaan cudurrada lafaha ku dhaca hadday tahay fitamiin ka yaraatay iyo macdan ka dhimantay iyo waxyaabahaasoo dhan cudurrada lafahana maanta maadaama aan fahansanahay sababta marka horeba ka dhuraysa ama ka miiraysa in lafuhu ay waayaan ama lumiyaan macdanaha iyo nafaqooyinka bishlaya ee xoojinaya dabeedna xorshash khafiifa ay noqdaan maadaamaan sababtaa garanayno sidii loo soo nooleynayayna aanu runtii aqoon fiican u leenahay taasina waxay keentay inaanu noqono kuwa ugu guul badan markay noqoto cudurrada lafaha ku dhaca ee ay ka mid yihiin kuwii aan soo sheegay jilbaha iyo demagaranaysa isgoysyada ku dhaca ama lafa khafiifka waxaan loo yaqaano waxaa soo gelaya markaa lafaha cudurka dee in badan aan anigu kaga hadlay barnaamijyo oo ah dhabarka qeybta ugu hooseysa ee lafaha dhabarka iyo miskuuska galaan cudur ku dhaca oo dadku aad iyo aad uga kici kari waayaan inta badanna loo aaneeyo ama lagu yidhaahdo dhiskiyada ayaa ama ku kala baxay oo soo baxay ama cunmay oo magaranaysaa yaraaday ama hoos u noqday cillada noocaas lagu sheego dhabar xanuunka oo dadka qaarkood ay kaba kici kari waayaan insha allah isagana dee cudurrada aan in badan ku guuleysanay ayuu ka mid yahay dhabar xanuunkaasi waxaynu markaa iyana waxtarkooda aynu guulaha ugu badan ka sheeganaynaa alxamdulilah rabbilcaalamiin oo ilaahay inagu guuleeyey dawooyin aad iyo aad ugu waxtar badno aynu u haynaa waxa weeye dhammaan ciladaha ku yimaada taranka marka laga hadlayo reproductionka iyo tarmidda maxaa ka mid a ilmo qaadista uureysiga ay qof dumar uureysato ama ay noqoto qof wax dhali karta oo fertile ah ama ninka laftiisa dhammaan ciladaha ku lug leh systemyada iyo mechanismka ayaynu iyagana aaminsanahay inaynu ku jirno dadka ugu wanaagsan ee dunida jooga ee ciladaha wax ka qabta waayo inta maanta gabadh muddo dheer uureysan weyday
oo lagu wareeray oo iyadoo ninkeedu la joogo oo ay waqtigii da'dii ay ku dhali jirtay ay ku jirto uur qaadi weyday dee tira iyo cadad ma lahayn ee maanta ilaahay nagu guuleeyey ee maanta ubadka haysta ee maaragtay wax alla wixii lagu sheegay tuubooyin baa ku xidhan iyo makaankaa siko ah iyo makaankaa dhintay waa in lagaa saaraa waa in ilmaha quraarad iyo dhalo lagugu beeraa yacnii xal kaleba ma lihid dadkii heerkaa la gaadhsiiyey yididiiladooda ayaa maanta caruura haysta oo ilaahay nagu guuleeyey oo aynu magacyadoodii iyo nambaradoodii iyo ma garanaysaa facekoodiiba si xaadir ah oo dhab ah aynu ahaynaa markaa markay noqoto hormonal balancedka ama isu dheelitirnaanta hormoonada markay noqoto ukunta waxaan la yidhaahdo ama eggska dumarka isbeemka ragga xoogooda iyo tiradooda iyo activity-ga iyo firfircoonidooda markay noqoto dhuumaha dumarka ee xidhma fallopian tubeska baloo garoobaya markay noqoto burooyinka ka soo baxa makaanka fibroidska waxaan la yidhaahdo cillad kasta oo loo aaneeyo in ay ka hortegayso ama joojinayso ama yareynayso ilmaqaadista ay qofka dumari uureysanayso waxyaabihii lagu xalinayey sababta marka hore wa dhalaysay cilladahaas inay yimaadaan dawooyinkii ugu fiicnaa iyo aqoontii oo tafatiran ayaynu iyagana u leenahay insha allah guulaha ugu badanna alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay wuu inagu guuleeyaa waanaynu ka gaadhnaa ciddii dhibaatooyinka ka cabanaysaana haddii ilaahaydno way ila iman kartaa cilladaha waayahay waxa kale oo iyana aynu eegeynaa haddii ilaahaydmo ama ka mid ah cudurada iyo ciladaha aynu daweyno ee ilaahay dawooyinkooda inoo soo dhiibay iyo aqoontoodaba waxaa ka mid ah cuduradan sidaynu iminka soo sheegnay fibroidsku ka mid yihiin ama waxaan loo yaqaano burooyinka buradaasi ama jidhka meel kale oo qoorta iyo dhuumaha iyo kalxamaha ka soo baxdo ama maskaxda sida inanka aan iminka sheegayey dee heerkan sare ay gaadhay maskaxda kaga dhalatay ha ahaato dhammaan wixii buro sheegta iyadoon la qalin oo la goynin oo qofka khatar kale iyo ma garanaysa nugeyl kale oo jirkiisa ku dhaca aan lagu soo kordhin iyana alxamdulilah rabbilcaalamiin aqoon badan ayaan u leenahay dawooyin wax u taraya iyo talooyin u muhiimana waynu u haynaa waxaanan aaminsanahay maanta dunida aynu joogno guul marka laga hadlayo qalliin la-aan cudur loo xalinayo oo burooyinka noocaas ah maanta innagaa ugu guul badan ama shirkadaydan ayaa ugu guul badan dee waayo dadkii onlife baynu haynaa eenu ka bogsaday oo dibadaha loo diray oo xalkooda la gaari waayey ayaynu haynaa maanta inala jooga somalilan weliba meel kaleba maaha oo shalaydan dee inanka lagii keenay uu ka mid yahay waxaan idiin sheegayaa markaa cuduradaas iyo habdhismeedyada kala duwan ayaynu aqoon buuxdana u leenahay dawooyin waxtaraya oon xabad waxyeela lahayna u haynaa maansha allah cudurada kale ee aynu guul buuxda ka gaadhnay weliba si dhaqsa ah ugu guuleysano waxaa ka mid ah cuduradan loo yaqaano allergic disorderska ama waxaan loo yaqaano dee af soomaali allergy maynu naqaana baan filayaa ama waynu isku khaladna xasaasiyadana waynu dhahnaa dee cudurada haragga laftooda qaar bay dadka qaar xasaasiyad u yaqaanaan mar haddii cuncun iyo ma garanaysaa yeeshaan allergic disorderskaasi noocay doonaan ahaadaan cilladahaas si dhab ah oo mug iyo miisaan leh ayaa ilaahay dawadooda iyo taladooda baynoogu soo dhiibay aqoon buuxdana aynu u leenahay kagana duwanahay dhammaan dhakhaatiirta kale mid cad iyo mid madowba cilladaha qofkii qaba sida ugu dhaqsaha badan ayaan insha allah u xalin karnaa haddii ilaahaydmo oo qofkaasi talooyinka uu si fiican u raaco ilaahayna la kaashado markaa kuwaana insha allah waad iila iman kartaan ciddii allergic ama cuduradan allergic loo yaqaano qabta cudurada kale ee aynu takhasuska u leenahay ama aqoon badan u leenahay isla markaana guulo badan ka gaadhno ee dunidaba meel kaloo lagu daweeya runtii aanay jirin waxaa ka mid ah 140 cudur oo loo yaqaano autoimmune diseases cudurada sida barnaamijyo badan ku celceliyey waxaa la aaminsan yahay inay gebigoodba ku yimaadeen markii jirkeenu damcay inuu isdifaaco oo uu mooday in lasoo weeraray oo cudur dhaliyayaal ay soo weerareen dabeedna weerar celin uu bilaabay ama qaaday weerar celintiina wax meeshii jooga oo cudur dhaliye ah oo uu arkay la waayey markuu cudur dhaliye uu burburiye waayena dabeedna unugyadiisii uu dagaalkii kula kufay halkaasna uu
isburburin ama self destruction isagoo isku sameeyey cudurro sidaa ku yimi weeyaan baa la yidhi. Waa 140 cudur oo ta immune disease baa la yidhahdaa. Mid keliya oo si dhab ah oo rasmiya dunida looga tirtiraa ma jiro, innaga mooyaane. Alxamdulilah rabbil caalamiin, cudurrada cudur kasta oo ka mid ah oo xal loo waayey qofkii lagu sheegay wuu ila imanaya. Cudurka ugu dhagahadag ee ku dhaca rag iyo dumarba, laakiin dumarka u badan, khaasatana dumarka reer galbeedka had iyo jeer ku nool u badan, waa cudurkan loo yaqaano lupuska. Waxaa loo soo gaabiyaa lupus magac dheer buu leeyahay, SLE-na waa loo soo gaabiyaa. Waayo waxaa la yidhahdaa SLE-du waxay u taagan tahay systemic lupus erythematosus. Cudurkaas oo ah cudur ka mid ah cudurada autoimmune diseaseka la yidhaahdo, calaamado badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah dee lama soo koobi karo, curuqa xanuun baa ka mid ah, daal fara badan baa ka mid ah, timaha oo daataa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo inuu anemic noqdo qofku oo dhiiggiisu yaraado. Waxaa ka mid ah inta badan inuu yeesho wax la yidhaahdo cambaar oo kale, oo sida balanbaalista halkaasan qaroorka kasoo degta, dabeedna intaa wejiga ku samaysanta sida imanka sawirkan ka aragtaan. Cuduradaas oo autoimmune diseaseska la yidhaahdo oo uu ka mid yahay markaa cudurkaasi, dhammaan cudurada cid isku dayda oo guul ka gaadha innaga ugu badan, rumar idin sheegaya. Intaaba waa la daweynayey, intaaba dawooyin dadku way qaadanayeen, laakiin cuduro la tirtiro oo la baabiiyo maaha. Marka wax alla wixii immune diseaseka ku saabsan ee cudur ah qofkii qaba, insha allah wuu ila imanaya haddii lahayd. Cudurada kale aynu dee dabcan maadaama aynu jirkiiba meelnaba aynaan dhaafayn, waayo waxaanu ihi marka jirka holistically aan u daweyno ama aan aqoontiisii leenahay, dee haddii jirkaba tin iyo cirib gudo iyo dabeed aynu wixii ciladahe ku jirtaba ay tahay waxaynu had iyo jeer xoogga saarno, dawooyinkeennuna u samaysan yihiin, cudurku waxaa ku baxsanaya. Cudur baxsanaya ma jiro, waayo qofka waxaanu cudur noocyo kala duwan loo sameeyey inu ka hadlayno, waa jirkii qofka unbay ku jiraan. jirkii markaan si holistic ah looga daweeyo wax alla wixii cudur iyo ciladba ku jirta, macnaheedu dee waxa weeye cudur jirkaa ku haray ma jiro. Cuduradu way gaadhaan xaalad aan waxba laga qaban karin, qofka laftiisu wuu gaadhaa xaalad maaragtay aanu imanka dawo badan lahayn. Waxaa ka mid a dee matalan xubin dhimatay baa ka mid a, haddii imanka keliya dhibato oo functionality-ga ay shaqaynayso siday u soo daciifayso ay zero istaagto, dee waxa weeyaan oy dee markaa qof go-adoo kale oo dhintay oo kale noqoto, dee cidina ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala naf kuma soo celin karto. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa cudur xal iyo dawo leh, haddii cidi jirto aqoon u leh, hadday jirto dawo wax u taraysa. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, innaga ilaahay noo soo dhiibay. Maantana waxaan joogaa magaalada Hargeysa, insha allah waxaan rajeynayaa sidaan sheegay gobollada kalena inaan gaadho. Dhammaan gobollada Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed ayaa laga iman karaa, liiga soo gaari karaa, qofkaan soo bixi karayna dawada si markiiba. Shirkadahan degdega ah ayaan dawooyinka u saarayna haddii lahaydmo. Intaa bushaarada ugu dambeysaan idin sheegaya waxa weeye in shirkadu dawooyinkeedii ay qiimo dhimis aada u weyn ku samaysay. Dawooyinkoodii faraha badnaa ee lonjery grade 1 oo ay ku jirtay dawooyinka formula 10 welibana ay imanka wato qorsho insha allah bisha January ee sanadkan 2019-ka inagu soo socda, inaan weliba intan soo koobno iyadoo tayadooda iyo waxtarkooda xabad aan laga bedelin, haddana annaga si kharashku nooga yaraado oo caagadahan faraha badan iyo furarkan iyo lingaxyadan iyo leebaladan iyo dee tacabka iyo hawsha ku baxaysa si ay waxba usoo koobmaan, inaanu dawooyin kooban haddana barnaamijkii jirkoo dhan ahaa ee saddexda bilood soconayay oo aanan qorshaha waxba ka bedelin inaanu soo saarno. Markanu sidaa usoo koobnona iyadoo tayadii iyo awooddii waxtarkoodii weli sidii yihiin, inaanu insha allah qiimaha aada usii dhinno weliba. Inkastoo imikadan lafteeda runtii 50% boqolkiiba konton aanu qiimaha dhinnay, waxaanu ku tala jirnay naga go-aanay waxa weeye dunidii waxa aada ugu soo badanaya corruptionka, waxaa ku soo badanaya dadka bilaa karaamada ah, waxaa ku soo badanaya qiyaamada iyo tuugada iyo beenta. Waxay gashay fiil kasta iyo sector kasta oo nolosha bini aadmiga iyo shaqooyinkooda ku xeeran ka mid ah. Dhakhaatiirtii bay gashay, caafimaadkii kale gashay, waxbarashadii bay gashay, miidiyihii bay gashay, yacni society-yadii iyo sectaradii noloshii dunidii bini aadmiga ayaad moodaa imika waxa ka xorta ah
musuq iyo been iyo khiyaamo inay aad u yaraadeen. Waxaanu ku dadaalaynaa Ilaahay in la kaashanaynaa inuu nagu hayo, naguna simo, marnabana aanan ka bixin inaan bulshada ugu adeegno sida ugu karaamo badan, ugu daacad badan, ugu dadaal badan, ugu naxariis badan. Ilaah baa naxariis leh. Isla markaana marnaba priority-ga iyo mudnaanta koowaad aanay taayada noqon ee ta qofka buka ay noqoto. macnaheedu yahay sida cudurkiisu ku baxayo, hadduu isagu diidan yahay oo si ka duwan jecel yahay, iyo hadday annaga dantayada ahaan lahayd si ka duwani, marnaba sidii aanu ku shaqaynayna inaanan samayn, ama annaga aanu khasaare noogu jiro, ama qofka ma garanaysaa siduu jeclaa yaanay noqonin. waxa naga go'anay waxa weeye, waxaan meeshan isku daynaa wax dhab ah ayaynu isku daynayna wax ka qabanno. waxaas sida ku qabsoomayaan oo weliba markaana dee wixii farsamo iyo aqoon kale aynu ku siyaadino si qiimaha iyo dadka laysugu soo dhaweeyo jeebkooda ayaa naga go'an. marka waxaa taarigtkaygu yahay inuu qofkaas helo waxa ugu fiican, ugu waxtar badan, isla markaana ugu jaban ee uu heli karo, ee uu waxtar la taaban karo oo la arkayo, insha allah ka helayo talooyinka iyo dee tilmaamaha aanu siino ayaa laf dhabar u ah dawooyinkan guushooda. waayo in badan baan ku celceliyey, talooyinku ma aha talooyinkii dee layska bixin jiray ee qofku markuu doono iskaga tegi karayay, ma aha. waa talooyin ka mid ah treatmentka aanu bixinayno iyo dawooyinka ayay ka mid yihiin. macnaheedu waxa weeye dawooyinkuna howl bay qabanayaan, taladan raaciddeeduna howl bay qabanaysaa. isu taga labadaa ayaa guushii ku imanaysa iyo idanka Ilaahay. marka insha allah haddii Ilaahay idmo, barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynaya, xarunta aanu ku leenahay Hargeysa waxay ku taalaa centerka magaalada, waxay kasoo horjeedaa Daarasalaam center iyo buildingkan la yidhaha Barwaaqo Electronics. dusheeda ugu sareysa waxaa ku qoran oo aan ku arkay Maama Janno, waa dabaq labaad buildingka oo loo yaqaano Alkhayraad. xarunta waxaan fadhiistaa 4 maalmood haddii Ilaahay idmo, waa maalmaha talaadada ama salaasada la yidhaahdo, arbacada iyo khamiista iyo maalinta sabtida. 4 maalmoodba gelinka hore iyo gelinka dambe insha allah labada gelinba waan fadhiyaa. haddii eebba idmo, halkaas ayaa igula soo xaajoon kartaan insha allah. wixii dhakhaatiir ah, wixii ka socda ma garanaysaa hay-adaha caafimaadka, wixii su-aalo iyo ma garanaysaa wareysiyo nala yeelanaya ama nala shaqaynaya ama wixii arrin kale nagu soo kordhinaya, iyagana insha allah waan u furanahay inaan magaranaysaa soo dhaweyno. marka haddii Ilaahaydmo, barnaamijka intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa. waan idin salaamaya dhammaantiinba, waana idin ducaynaya dhammaan dadka buka. waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.